suuqa weyne kawaanka mallayga xamar weyne ee gobolka Banaadir waxa xilligan soo buux dhaafiyay ganacsatada iyagu wax iibiya iyo kuwa gata intaba waxa ka jira malaayir suuqan lagu iibiyo kalluunka taas oo sababtay inay kor u kacdo qiimaha la kala siisto waxa sidoo kale suuqan ka jira taxadarka xanuunka coronavirus kaas oo dhibaato baan ku haya caalamka iyadoo bulshadu ay qaateen tilmaamaha ay siinayaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya tabeelo waaweyn ayaa ka kacaya xeebaha Soomaaliya ka soo jalaabtaan kalluumaysatadu taas oo mararka qaar keenta inay nafsadooda ku waayaan qaar badan oo kamid ah kuwa ka xamaasha xeebaha dadka ganacsada kalluunka qaarkood ayaa tilmaamay in wax badan ay iska bedeleen qiimihii lagu kala siisan jiray kalluunka ka hor intaysan kicin dabeelaha waaweyn ee ka kacay badda kiilada jeerka 5 door aan gadoona mallaygan qashaarka halka cabo aan gadoona 2 door iyo bar alxamdulillah maanta dadka kani cunuyin indho u roon yahay ayis indho u roon yahay dadku waxaan dhiilay maadaama jeerka yumbi laga baxadana qashaarkana la cuna alxamdulillah maanta kiiladii xaska 2 door iyo bar la gad jiray maanta 3 door ayuu ka dhiiloo waxaan keenan dabeelo ilaahay muqaadirtiisa waa marka waxa ka ganacsanaa malaayga ka ganacsanaa malaayga marka waa xilliga xagayga la gaaray xilliga xagayga marka waa wax soo saarka waa yar yahay malaayga aad oo macna u yaraadaa xilliga marka dabeesha ay bilaabato waxa waa caado lagu yaqaano waa go'i jir macna xilliga kuleeladana waa soo bataa macna halkan waa xarunta xamar weyne ee xeebta ah doomanku isugu yimaadaan xilliyada ay ka yimaadaan soo jalaabashada badaha Soomaaliya waxa lagu jira sida qaar kood ay noo sheegeen xilliyada dabeelo ay kacsan yihiin oo dadku aysan ku dhiira karin inay galaan badda waxay sheegeen in muddo ahba ay doomanku ay baakinaan doonaan taasina ay keeni doonto in dhibaatooyin kala duwan kalluunka oo si dhaqaaqo oo kale oo xeebaha ka sii fogaado ay keeni doonto qaar kamid ah kalluumaysatada iyagu ka soo jalaabta xeebaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ay noo sheegeen inay dhigeen doomihii ay ku shaqo tagi jireen intay joogsanayso dabeelaha badda si ay sanafsadooda waxyeelo u soo gaarin sidaad u jeedaan badaan ahwaasheeda hadda isbedel ayaa ku yimid xilli ay leedahay shaqooyin xilli kale leeyeen bishii waxaan galeynaa hadii ilaahay ku raayo oo laxad bisha sagaalaad ilaa tobanaad kama sokayso in malaayga uu bilaabanayo xoogiisa waxa bilaabana bad xirmadii marka qiimaha ayaa isbedel ku imaanaa la gado sida yumiga oo kala dad 10 doolar rabtaan la gado 8 doolar waxa sabab ah cimilada oo isbedelayso jabiga badda xumaanayo ayadoo cimilada aad u fiicnada dad lagu waan jiray bad doon iyo dadkiis bal isla waanay oo dhowr qof ku maqyin hadda قارن ميتكو دلال قارن أي مقين لا يا إلى هذا. ضد كوسو دكاميسي تكسوقا وحيسوق جرام مسؤولين دولدات يضد ريدا وأنا السوق لو السمية. قيرات كودن كان إلهي هنابضي قيرات آدو في عن أي ودن كلية هاي وحلاغم مارمي وحيالا بدن أو مارت الاستعمال الجري سيد عندنا عن فريش كأهين وقصعية كوجتة وحلاغم مارمي hilbaha cunadiisa oo maaragtay tankeeda maaragtay gaarsiiyay malaayga inuu soo gaarsiiyo anaga waxaan ku dhalanay xeeb waxaan aad u isticmaalnaa malaayga bulshada oo dhan waxay barteen malaayga waxaan fahansiinaynaa inta aan cuni jirin in la cuno malaayga